بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walba joogan waxaan xagan caawa ku soo gabagabeynayaa gabayadii aan waalidka ugu tala galay waxa xagan aan ku duubi doonaa insha Allah gabay aan aabahay Cabdi Jibriil Shirdoon aan ugu tala galay inkastoo aan amaantiisa ereeyo ku koobi karin haddana inta itaalkay ayaan insha Allah cuskanayaa wuxuuna gabaygu oranayaa sidan edabta iyo akhlaaq wanaagsan anshaxa iyo asluub fiican kii nagu ababshee adduunka naag taagnaaye khayrka nagu ogow kii aroortii ka lahay si uu warsaaq noogu soo raadsho ama kaaga iyo naga hor taagnaa anfariirka awoodda gaara ilaah ku manaystee cadowga eriyanaye xumaantana soo afjare innaba sharafta weeqinow aflaxa nolosha iyo farxadda iyo ashqaraar adaan noo horseedo ereyeen kugu ammaanaa adaanna baray sida ammaanada loo ilaasho ayaankaygu igu beegay inaad aabbo arooskaygii joogtee kii ehelka abtiyo iyo adeer isugu soo ururshay ardaagee aayahayaga ka talinaye amarka nagu siiyey inaan iscaawinno wanaag isku abaabulno kii addimadiisa noogu adeegee iridii albaabkoo furan aan seexane ilaahay sokadii aroor iyo habeen na ilaalinayo aabbow ixsaankaaga iyo afkaabnaantaada asal ayaad u leedahay isirkaagii alle kaa abuuray iyo ubadkaagii ayaan nahay aragti fog adaa aabbo nagu ababshay aabbow kii ilhaanka iyo rajada iyo ididiilada ku arrimiyey ayaamahee allifay afkaarta wacane aqoontana barow kolkii ibtilada iyo dagaalku dhacday kii soo ordee naftiisa ku aaminay khatartow alle kaa yeel inta nebiga ag taagane ubax udgoon aakhiro lagu soo dhoweeyo annaga iyo hooyo macaaga ah alla cimrigaaga ha adkeeyo ifka farxad ku noolow aakhirana jannadii fardowsa eebba ha kaa waraabsho adoo kale miyaa ayaamahan jooga aayar loo alkaa aabbo miyaan abaalkaaga abid gudi karaynaa waad mahadsantihiin dhammaantiin waxaan leeyahay aabba ilaahay cimri dhar iyo caafimaad ha siiyo insha allah waxaanan leeyahay waajibkaagii aabba waad gudatay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi